هاوديه المسود بدا على سينما ميديا فضلنا بيان ابو عصبت هاي سبسكرايب صار او جنبيل كفرو دا وريك قد بي وحي صالح وريك قد بي مدحوينه واره او كهر للسفر كي حسن شيخ محمود يو نيك لو ما قعو مدحوينه شيخ شريف اسلام مركاسينه شيغي انو حسن شيخ لا حدلي او دحاي غرونك وا او ديخيسن اسلام مركاسينه روب ايا كودا اي كجوق حسن يشه حسن شيخ او سي عادي او هنجبه اسلام مركاسينه شيغي مخا او يري مخا كاغا شقه واره او ريس دوس ور ور بخين دهر ديبي يا حسن شيخ محمود يو مدحويني هور شيخ شريف او هو يو كوبوقدي او غاسكا بيشا beelaha beel kamid isla markaasina xagga tagay wasiir beele oo sidoo kale sheegay dal shaaciyay dalalka deynta Soomaaliya kula hase yeeshay Mareykanka ayaa hal bilyan in ka badan dawladda Soomaaliya kula hase yeeshay wararka ayaa daamuniisan wararka iskhilaafsan oo iminka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdi hore ayaa la sheegay inuu si xogaysanayo hase yeeshay waari ayaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan shirkadda leh diyaaradii maanta ka degtay garoonka diyaaradaha baladweyne ee sidii madaxdii hore ee dawladda isagoo ku eedeeyay inay sameysay mas'uuliyad darro ayna qaadatay riskiga sida uu weyn hase ahaatee hadii ay wax soo gaari lahayn madaxda dalka Soomaaliya ee baladweyne tagtay hase yeeshay ay mas'uuliyadeeda qaadi lahayn dawladda maamulka Hirshabeelle hase yeeshay diyaaradii qaadi lahayd hase yeeshay diyaaradii ayaa ka adeegtay isla markaasina madaxda xagga geysay xasan sheekh ayaa la madaxa xasan sheekh ayaa la xariiray waxa uu yiri maxaa kaaga shaqaa waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xalay saqdii dhexe oo ku soo wargeliyay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabe ee baladweyne oo yiri baladweyne ayaan tagayna madaxweynayaashii hore xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo aniga ayuu ku soo yiri hase yeeshee master waare ayaa sheegay in muddooyinkan xaaladda garoonka diyaaradaha baladweyne ay la tacaalayaan isla markaana garoonka uu marna xirmaya marna uu roob da'o marna uu furan yahay marka uu dhulka qalalan yahay ayuu yiri hase yeeshee roob xoogan ayaa da'ay balbirinta subaxii ayaan arintan fiirinaynaa ayuu ugu jawaabay Cali Guudlaabe waxa uu sheegay in saaka lixdii subaxnimo lixdii subaxnimo la wadaagay in garoonka aan laga soo degi karin maadaama 600 oo mitir oo dhulka diyaaradda ku degayaan oo biyaha dhigay roob xoog leh oo xalay ka da'ay halkaas isla markaana aysan diyaaradaha ku degi karin gaar ahaan diyaaradda noocyada oo yahay Fokker Contan oo ah tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waday oo ah mid aad u culus isla markaana dhulka hadii ku soo degto laga yaabo inay halkaas ay cagaha ay dhulka u galaan isla markaana shil xoogan halka ka yimaada ay gabi ahaanba madaxdii hore ay halkaas ay ku dhintaan hase yeeshee waa laga biidiiday intaas kadib waxa uu yiri waare waxa uu sheegay inuu la xiriiray madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka diyaaradaha jooga abaaray 8:00 subaxnimo isla markaana markii uu doonayay inuu la wadaago macluumaadka uu si kulul ula hadlay kuna yiri maxaa ka galay sababaha hawada hawshaada miya hadii ka hawshaada miya isaga bax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhahay warwaaro uu hawlahaadi ma ahane hawlaha hawada maxaa kaaga shaqa ah ee ka bax arintaasi hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa ka biidiiday go'aankii uu soo jeediyay waari hase yeeshee arintaasi ayaa noqotay mid aad ugu caraysiisay madaxweyne waare madaxweyne waare waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ay u hor istaagi karaan wafdigii madaxweynayaashii hore isla markaana aynan jirin warka ah in raadeer kala dansaday balse waxa uu xusay in duuliyaha diyaaradda uu sameeyay qar iska tuurnimo isla markaana uu dansaday raadaarka kana jawaabi waayay isagoo aan la hakin uu garoonka ka degay hase yeeshee ninka diyaaradda ku waday madaxdii hore ayaa amar diida sameeyay isla markaasina asiga unba damsaday raadaarka isla markaasina si caadi ah iskaga degay garoonka diyaaradaha go'aanka diyaaradaha dhulka duuliyaha ma lahan waxa iska leh hay'adaha u xil saaran oo ka warrami kara shirkadahaasi leh diyaaradaha waxay ku xadgudubtay ama shirkadii leh diyaaradaasi ay maanta qaaday waxay ku xadgudubtay xirfadii duulimaadiyada waqtigeeda kala xaali doona waana la xisaabtami doona ayuu yiri madaxweyne waare oo intaas ku daray in diyaaradaasi ay walwal badan gelisay hase yeeshee diyaaradaasi la leeyahay iminka waxaa laga yaabaa in Hirshabeelle ay maamulka halkaasi laga mamnuuco dhinaca kale qodobka kale hadii aanu xigno sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuud oo hooyo ku booqday gurigiisa ugaas xasan ugaas khaliifa oo ah beelaha kamid ah ugaasyada halkaasi dega madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa gurigiisa ku booqday ugaas xasan ugaas khaliifa oo kamid ah duubabka dhaqanka soomaaliyeed iyadoo ay la socdeen wasiiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo maanta safarkaasi ku heliyey
ugaaska iyo siyaasiyiinta ku booqday gurigiisa waxa ay ka wada hadleen dhibaatada xooggan ee ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka ka qaxay fatahaadda webiga Shabeelle, isla markaasina saameyn xooggan ku sameeyey. hase yeeshee, halkaasi ayaa la doonayaa inay iminka tagaan xero halkaasi ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo qoys. hase yeeshee, 200,000 oo doolarka Mareykanka ah ayay sidaan mas-uuliyiintii hore si ay dadkaasi ugu qaybiyaan. madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ka qayb ah xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay baladweyne sidoo kale booqdeen halka oo dadka ugu badan ay degan yihiin ee ka barakacay fatahaaddii webiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne ee dhuleedka Ceel Jaalle, isla markaasina xaaladaasi ay soo indhaindhaynayaan. hase yeeshee, xaaladooda ayay u kuurgalayaan. hase yeeshee, waxaa laga yaabaa inay halkaasi kasii kici timaan. dhinaca kale, wasiir Beelle oo soo bandhigay dalalka deynta ku leh Soomaaliya, hase yeeshee, asigoo faahfaahiyey in bisha Janaayo ee soo socota ugu dambeyn halkaasi laga yaabo in deymahaasi ay wada bixiyaan. wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan uu kaga warbixinayay waxqabadkii kala duwanaa ee bishii lasoo dhaafay uu u suurto gashay wasaaradda iyo guulaha wax og oolka ah ee ku tallaabsadadii wasaaraddiisa. hase yeeshee, arrintaas oo ku sheegay mid guulo waaweyn ah. kulankan oo ah mid bishiiba mar loo qabto bulshada ayaa waxa uu la xiriiri sidii dalka loo soo siin lahaa faahfaahinta maaliyadda iyo waxa uu qabsoomay wasaaradda muddada bisha ah ee tagtay, ayuu yiri. waxaan soo bandhigayaa natiijadii kasoo baxday shirarkii aan la soo galnay madaxda hay-adda ee kala ah IMF, World Bank iyo Bankiga Horumarinta Afrika, ayuu yiri wasiir Beelle. mudane Beelle ayaa xusay in bulshada lala wadaagayo in hiigsiga ku aadan hanaanka deyn cafinta oo uu tilmaamay in rajo wanaagsan laga leeyahay sanada soo socda ee 2020-ka, ayuu yiri. wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya dalka deynta ugu badan ay ku leeyihiin ay kala yihiin Mareykanka, taas oo gaarayso 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, Ruushka oo ku leh 700 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyo Talyaaniga oo Soomaaliya ku leh 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. kuwaas ayaa ugu waaweyn, ayuu yiri. hase yeeshee, dalal kale waxaa jiro iska yaryar oo iminka la leeyahay arrintooda waa la xalin karaa, laakiin kuwa ugu waaweyn ayaa waxa ay kuwaasi. sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ay la shireen ayna go'aan ku gaareen in Soomaaliya deynta laga cafiyo, ayuu yiri. waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Adduunka ee Muqdisho yimid uu sheegay in Soomaaliya ay u hayaan lacag dhan 700 oo milyan oo ay helayso ee 3 sano ee soo socota, ayuu yiri. wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mr. Ducaale Beelle mudane Beelle ayaa shacabka kula dardaarmay in lala qabsado in la isqabsado gacmaha oo si wada jir ah loogu shaqeeyo dalkaasi sidii halkaasi dalka loo samata bixin lahaa oo deymaha culus la iskaga cafin lahaa, ayuu yiri. hase yeeshee, asigoo bogaadiyay canshuur bixiyaasha magaalada Muqdisho iyo inta badan shirkadaha halkaasi ka howlgala ayaa uu sheegay in wasiir Beelle ay tahay mid la bogaadiyay ganacsatadaasi sidii la rabana loo bixiyay canshuuraha. hase yeeshee, asigoo sheegay in canshuuraha la sii xoojiyo ama inta badan canshuuraha dalka Soomaali laga wada qaado. hase yeeshee, haddii arrintaasu ay gaarno ay tahay mid guulo ah. hase yeeshee, deyntan mar haddii aan iska bixinno guul weyn ayaanu gaaraynaa, ayuu yiri Mr. Beelle. halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh. waxaa sidoo kale soo kordhaya warar xiiso leh oo soo maraya, hase ahaatee shir jaraa'id oo iminka ay qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka soo baxaya oo halkaasi kaam ka mid ah kaamkaasi oo 4,000 oo qoys ay ku jiraan ay taganaysa. markaasina su'aalo lagu weydiiyey iminka oo la leeyahay maanta hakad ayaa idinsoo galay ee arrinkiina waa sida. hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri arrintaas marka xamar tagnahayna u ahaato iminka waxaan taagannahay gargaar, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka live kaga jira dhanka Facebook iyo warbaahinada qaar ee Universal TV iyo warbaahinada qaar. hase yeeshee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa daawad iyo subscribe saar Calansida Media oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh.